قدوميها قبل كبنادر هنا الدوق مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالة وزير الدولة أمني قبقودها حكومة الفضرال كاهي صوماليا يوتليها عيدا كبوليس كصوماليا أيا ما أنت كقيب قلي حريق جركا اسمها قيبة عصوبة ولا قصو كردية يحرون تقود تلس كعيدا كنبت قليدة ودوين كترافي كذا مناسبة دا حريق جركا وحاقوب جوك كاها تليها عيدا كنبت قليدة ودوين كسرايقو بشار أبشر قيدي إساقا ومدح دا يوسراكيشا مناسبة دا كقيب قشي وقور بحيي مرحلة ده كلا دوناء أو تلس كصومري يهور مرين تلا قسمي تلس كترافي كذا إن رنتي لحرق جرو حبسي لو سمي غيبتا قود أو أن أغترقل لما دامو شعب كصوماليات يا قبل كان كنول شلال بدن دمشو يداوع يا بربر هانتيد او بدن او كدا قبل كان ماشان حبس الان اي كتشرتي مال حقوق بني ادم ك رنتي وحو دبيسا بدقب كودا دد كان شعب كا وحو دبيسا عافيمات كودا كولايلا او عريري او دب بدن ايا رنتي محابيستا لغو هنشري مركا arintaas oo aan runtii aad uga dhidhinay oo ka xanuunsan oo qalbiga naga xanuujisa waxay sababtay in aan ka fakarno in loo sameeyo dadkan xabsi la jaan qaadi kara xabsiyada hufan oo caalamka oo qurux badan oo shuba oo qabow oo qofku uu ku dhibtoonin oo mas'uuliyihiisa iyo maxaa ku sheegay goobtiisa cibaadada iyo qololkiisa iyo jeefka iyo kulli gudaha ku quwata xabsigaas waxaan soo dhagax dhignay aniga iyo taliyaha ciidanka booliska 15kii bisha 7aad 2023 wuxuuna dhamaaday bisha 15kii muddo 4 bilood socday waa xabsi shub ah waxaan naga gacan siin ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka dad aan saaxiib la nahay oo muxsiniin oo walaalaha oo gobolkan ku nool iyo ciidanka qaybta nabadgelyada ee wadooyinka oo isku duuban ayaa runtii iska kaashaday waxaana kor joogteenay oo kormeerro joogta iyo dhirigelin la daba taagnaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo wasiirada dawladda amniga gudaha ayaa bogaadiyay talaabadan uu qaaday taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada antay sharaf weyn bay noo tahay inaad naga soo qayb gashaan munaasabad yar oo kooban oo ku saleysan isxilqaan ay sameeyeen ciidanka booliska iyo saaxiibadood oo ah in aan dhisnay xabsi yar oo ay yeelan doonto qaybta nabadgelyada wadooyinka inaad naga soo qayb gashaan xarig jarkeeda aadi aad baan idinkaga mahadcelinayaa runtii taliya bishaar wuxuu yidhi xaflad yar oo kooban xaflad yar maaha waa xaflad aad u weyn waxay ka turjumaysaa horumarka iyo nabadgelyada ay muqdisho maanta caasimadeennu samaysay ilaahay ka sokowna ay muxuu ahaa dadaalkeeda leeyihiin mas-uuliyiinta hadda garbahayga taagan taliyaha booliska taliya iyo duqa magaalo madaxda gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka in ay dib u soo celiyaan tayadii iyo haybaddii uu lahaa isagoo xusay in caasimadda laga dareemi doono isbeddello waaweyn sannadda cusub ee 2024-ka raggii ka horreeyay bishaar inay meel wax soo gaarsiiyeen bishaar hadda markuu yimiday inuu tilaabasna horu sii qaaday taas waxay ku tusaysaa baasha waa xarig soo dhiib iyo cid kastaba inay wax ku kordhiso meesha ay joogto qodobka labaad waa qodobka isku tashiga la yiraahdo oo aan hore uu saaxiibada ugu ahaynay ragga hay-adda amniga hay-adaha amniga gaar ahaan ragga booliiska iskaashi inaan wax ku dhisno ayaa wax ku wadnay guulihii iskaashigana waan haynaa mirahoodana waa arko haynaa xabsigu runtii magaalada waxaa laga yaabaa shala marka halkan meel looga talinayay inay baaxaddeedu yareed bulshada ama mujtamaca ku noolna uu yaraa maanta bulshadii way ballaaratay magaaladiina way baaxad weyn tahay taas ayaa keentay
إنه تليها بوليسكي إنتو فكره إنه قيبيه أو أفر تقيبه أو قيبيه قول كبنادر وككوبان يهي وعن لنا تليه وكما سنته عبد الوحيد عبد الله داهر ورباهين تدلسن مقدشو كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كهذا وهو أديه ميل كستا كوبي حبيه لشا ودر هنا لقاقه صدر ميل والبا كما عملو أكون كهذا إيكار كهذا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرمري نلوش هذا نقال بريمير والد.